wasaaradda waxaan joogay si la sheegay laba sano iyo saddex bilood runtii waqti ahaan marka la eego ma badna laakiin isbeddelkii iyo wixii meesha ka qabsoomay muddadii aan joogay waxay ahayd waqti dheer isbeddelka iyo xawligay ku socoto wasaaraddu waxaan ku faraxsanahay inaan wasiir sacad nasiib u yeeshay inaan laba jeer la shaqeeyo markuu wasaaradda arrimaha dibadda joogayna safiir baan muddo kooban ka ahaa iminkana intaan halkan joogayna de wasiirkii hogaaminayay wasaaraddaba ahaa waxaan marka hore u mahadcelinayaa ilaahba mahadlihe madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland oo ii igmaday xilkan aan ka hayay wasaaradda iminkana xil kale magacaabay haddaan wasiir sacad ku soo noqdo wasiir aniga sharaf bay ahayd inaan kula shaqeeyo waxay ii ahayd horumar waxay ahayd isbeddel weyn waxaa tahay shaqsiyada lala shaqeeyo shaqsiga ugu wanaagsan waxaa tahay qof sharci ku adag qof cadaalad ku adag qof shaqaalaha la joogana iyo institutionkuu joogo horumar ka sameeya runtii fursadana maanta ka faa'iidaysanaya waxaan ku faraxsanahay anigana shaqsiyan horumarkaan gaadhay muddadii kooban inaan kula shaqaynayay iyo wasaaraddoo dhan aan shaqaynayay wasaaraddu waxaa la oran karaa inaynu qoys ahayn waayo dee waxaynu shaqayn jirnaa dee agaasimo waaxyadadii laisugu dhadhawaa intaan is arkaynay saacado badan mararka qaarkood ilaa fiidnimo sideeda shaqada ku gaari jirtay wasaaraddan dad badan baa ma jeerto yidhaahdo wasaaraddan shaqaaluhu waxay qaataan lacag badan shilin kasta ay qaataan way u qalmaan waayo waa shaqaalo dhisan aad dhisteen adigiyo wasiirkiiyo agaasimaha guud iyo cid kastoo shaqaalo ah oo waddanka qaranka qayb weyn ka leh saa daraaddeed wasiir waan kaaga madaxeline waqtigan wada joognay aad baad u mahadsan tahay haddaan soo dhaweeyo wasiirka cusub isagoo wasaaradda kuma cusba si halkan laga sheegay uu ka soo shaqeeyay halkan laakiin waxaan filayaa inayn wasaaraddu ahayn wasaaradda berigii hore ka shaqeyn jirtay wasaaradda muddada yar aan joogay isbeddelka ku yimi oo keliya ka tusaale qaadanayaa marka waxaan wasiir waxaan kugu soo dhaweynayaa shaqaale wanaagsan oo runtii farxad aan kula shaqeyn jiray shaqaale yool leh hadday hagayaan wasiirkii agaasimaha guudba shaqaale doonaya inay ka midho dhaliyaan shaqaday hayaan waxaan rajaynayaa inaad meel wanaagsan timi aad ka qayb noqon doontid anigu waxaan dareensanaa ama walaalahay ama adeerada madadan ahayba say doontaa noqotee shaqaalu aad bay igu dhawaayeen runtii wasaaradda laga bedelayna dareenka igu weyne saameynta ugu yeelay waxaa weye shaqaalaan la shaqeynayay laakiin farxad bay tahay iminkana waxaan u wareegay meel aan shaqadayda afkaranay marka halkan imi afkaradku igu yaraadka laakiin iminka waxaan qayb si fiican baan u fahmay waana ku faraxsan inaan soo maro halkan aad baad dhammaantu mahadsan tihiin kolley waan wada joognaa si la sheegayo agaasi waa ka yiri de farxad bay noo tahay markaanu unaan ku faraxsanahay inaan dowladdii ka mid ahay aynu is arki doono inshaa allah haddii ilaaha yiraahdo waad mahadsantihin.